Warwaaminsaado oo kamid ah ururka xoojinta xisbiga kulmiye kana mid ah garabka haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ku wareejisay guri dabaqa ku yaala magaalada Burco. Guddida kambeynka ee gobolka Togdheer gurigani oo lagu talagalay inuu ka qayb qaato ololaha doorashooyinka xisbiga kulmiye gobolka Togdheer ayaa waxa ugu horreynti sharaxay gurigani ay ku wareejisay guddida kambeynka xisbiga kulmiye Marwa Aminsaado, waxaana hadaladeedii kamid ahaa gurigan dabaqa ah oo aanu ugu talagalay markii hore inaanu kaga hawlgalno kambeynka gobolka Togdheer ee xisbiga kulmiye anagoo guri qabad u sii ahayn xisbiga. Gurigan wuxuu ka kooban yahay 7 qol, 4 sare iyo 3 hoose. Wuxuu leeyahay 2 fadhi iyo 4, wuxuu leeyahay 2 fadhi iyo 5 hurde, waa 7. Waxa weeyaan Ilaahay mahadii, 4 bilood baanu jirnay. 4 bilood waxaanu soo gaadhnay dabayaaqadii abaaraha, waxaanu ka qayb qaadanay inaanu abaarihii ka geysano annagoo ku bixinay gobolka Togdheer gudihiisa raashin, annagoo xafladii daafurka Hargeysa ka qabanay iyadoo aanu Burco ka qabanay, iyadoona hawlo fara badan oo kale ka geysanay gobolka. Waxaanu leenahay tiiman dhalinyaro ah oo ah sportis oon halkan iyagana caawimada aanu ka gaarsiinay dareyska. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaya maanta inaanu ku wareejino tacabkayagii. Guddoomiyaha kambeynka ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed oo kala wareegay gurigani dabaqa ayaa uga mahadnaqay ururka xoojinta xisbiga kulmiye, waxaana hadaladiisii kamid ahaa waxaan u mahadnaqayaa garabka xoojinta xisbiga kulmiye oo runtii ay galabta Aminsaado nagu wareejisay furihii gurigan, oo runtii guri aad u qiimo badan ah. Waanu doonaynaa inay ku shaqeyso guddida kambeynka ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha garabka xoojinta ee xisbiga kulmiye, wiilal iyo gabdhaba, meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sida hawlkarnimada ah ay uga qayb qaateen howlaha xisbiga, hadday tahay waqtigii abaaraha iyo hadday tahay howlaha kale xisbiga. Runtii waxay ka mid yihiin garabka xoojintu baalasha xisbiga kulmiye iyo hormuudka dhallinyarada. Aamina iyo maxaytay guddidii, maxaytay gurigan lahayd, garabkii gurigan lahaa, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida xilkaska iyo qalbiga furan iyo aa noogu soo wareejiseen furihii maxaytay hawshiinii idinka oo maxaytay ugu talagalay inaa xusbiga kaga barbarkiina a ka qabataan gurigii aa hayseen noogu soo wareejiseen. Aad iyo aad baan nadareyaal idinku mahadcelinaynaa. Yaasir Cabdulaahi, Kantelevishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Burco.